dhalinyaro badan oo ah kuwa ku shaqeysta gaadiidka tagaasida loo yaqaano ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa la sheegay in badan oo ka mid ah laga helay cudurka halista badan ee HIV AIDS-ka loo yaqaano. Haddaba waxaa su'aal badan la iska weydiiyay sida dhalinyaradan isku shaqada ah iyaga oo weliba tiradu ay badan tahay oo ugu wada dhacay cudurka halista HIV AIDS. Waxaana jira hal qodob oo inta badan loo sababeeyay in cudurkaasi dhalinyarada si degdeg ah ugu wada faafo. Baaritaano hoose ayaa la sameeyey, ugu dambeyna waxaa lagu ogaaday in markaasi hablaha ajaanibta ah si gaar kuwa Itoobiyaanka ay kusii badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa dhalinyaradaasi ay qaadsiyeen cudurkan loo yaqaano HIV AIDS-ka. Waxaana hadda bilowday ololo markaasi hablahaasi qaybaha kala duwan ee qowmiyada Itoobiyaanka ka dhashay islamarkaana ku sugan Hargeysa hadda laga gaashaamanayo. Dhalinyaradan oo si gaar ah wareysiyo looga qaaday islamarkaana la weydiiyey wixii ay sameeyeen islamarkaana sababi kartay cudurkan ku dhaca, waxay ku jawaabeen in ay markaasi hablahaasi kaga dhawaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba waa kale mid ka mid ah dadka arrimaha xogogaalku ahaa oo si kooban wax ka yar hal daqiiqo inuugu sheegaya arrinta naxdinta leh ka tagan magaalada Hargeysa islamarkaana dhalinyarada inta ugu badan ay ku qaadayaan culus cudurka halista badan dilaag ah ee loo yaqaan HIV AIDS-ka. Dhalinyaroo kuwan dukaanada wataa ayaa xaaskiisii foolatay, idina dhakhtarku geeyey, waxa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dani walba saaxiibadii buu yeedhanaya soo maa shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba yidhis baa laga helay, shantii yarin baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaaday maa layidhi hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka ayaan rabta ayaan rabay nabina fiidkii barka warrama kuwaasay rabay aanag dina xabadaadda kusii dhaafa kusii rabaya yaa waa dagaal nooc kala dee waxa laga yaabaa wax laalo waxay noola joogay bunka ayaan imina inay wada qabaan xanuunka oo ay shirkada soo maalgelisay dee islaamka iyo innaga inala dagaalamaysaa ayaa laga yaabaa inay soo maalgelisay adiguna bu yaro kulmadaaga jac ka siinaysa adiga digaysa berle way qolada sirdoonku meel halkaas buu lagu yimid jiray kali ma aha magaalada Hargeysa ee Soomaaliland meelaha inta ugu badan lagu arko qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka dad ka dhashay. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin badan oo arrinkaas muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo batay, waxaana ka mid ah Hargeysa, Garowe, Beledweyne, Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale ayaa arrinkan sanadihii ugu dambeeyay bilooyinkii ugu dambeeyay aad looga gacabanayay. Haddaba maxaa la gudboon shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si arrinkan dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ba khatarta ku ah looga hortago? Fikirkaada oo isluubisan inuu nala qaybto sefalada, waana ku maasna dawshada muuqaalkan. Halkan waa Hiraween, la soco bareen kala duwan ee bulshada ku baahino xogga arrimaha bulshada iyo wararka newska la xiriira. Nabadgelyo. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon.